kal fadhigii 57-aad ee shirka khamiisla ah ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta qabsomay ayaa lagaga hadlay doorashada isku sidkan ee 23 Maay guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka qabsomaysa sida ay ugu dhici lahayd si nabad ah. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa go'aamo la xiriira doorashooyinka oo akhriyay golaha. Maanta ajendeenu wuxuu ahaa doorashada iyo xil khasaaran golaha wasiirada iyo xukuumadda. Waxaan ognahay sida wasaaradii ay khuseenaysay inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyaduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amniga waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer oo ay tahay laba isku sidkan oo meeshii sanduuqa u yaraba laba sanduuq la geeyey in kharashkii iyo ciidamada security-ga iyo maamulkii ay la bilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la hawlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sirkaal iyo askari si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer, ciidamadii kale oo heega ku jira oo xuduudaha dhammaantood xiray, yacni waa qorshe aad iyo aad inoogu culus lahaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa la yixi logistika looga baahnaa iyo miisaaniyad komishinka iyo howlaha dhaqaaqaya inay furiyeen oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood, mid walba waxaa tagaya 11 qof oo ka shaqeynaya oo baahan in la mobilaskareen oo la qaajiyo. Waa ilaahay mahadi qaran ahaan inuu hawshaasi inuu hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin. Waxaa intaa noo raacaya doorashooyinku hab iyo sharcigu ayaa qaxaysa loo galay. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladdu yahay siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qaranku wadaa. Axmed Qani, Star TV, Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.